هاوين وينها كلا دواني كسو تشيدا بيش ديكتا غوبالا دا سول سناك ساحل يو غوبالك سرار وارباهين تاكولا هلي مغالا دا هرگيسي عاسمة دا سومالي لان ايا سيموغي ميسان ليو تاگي ريشيرو دا ياشا عقاشا يا سلادين تا بيش ديكتا غوبالا دا سي اعلاميين دوان هاوين وينها نا ياهو ساك حريقين شيرك بيشو كسو هر يو دورا شدا وحين او دا ياشا يا سلادين تلابا دا چركلا هلي وغو باقين اني ميلي سوغي مادان اسلامار كانا وقت دورا شدا كوه reeyay isla qaataan haween weynahan ayaa cadeeyay doorkooda la siiyo shirkaasi waana kuwan iyagu arrimahaasi ka hadlaya helweynta biciida yunis hadaanu nahay haweenkeeda waxaanu caaw shirkan u qabanay jaraa'id inaanu taageero iyo baaq u dirno helweynta biciida yunis taasoo aanu doonayno in shir lagama maarmaan ay noqotay beesha biciida yunis inay shirto oo ay kaga tashato aayaheeda siyaasadeed iyo horumarineed aad iyo aad waxaan u taageerinaa in shirkaasi qabsoomo gudaha iyo dibadda hablaha biciida yunis ayaan horta markaa u horeysa halkan baaq uga jeedinayaa aan leeyahay intii maqasho ama intii daawataa inay shir degdeg ah meel kasta haddii degmo joogan iyo haddii gobol joogan iyo haddii qurbo joogiyiinba inay hablahaasi taageeraan beesha biciida yunis shir weynaheeda kaasoo muqadisa lagama maarmaanana uu inuu shirkaasi qabsoomo laba mid baanu halkaa waxaan doonaynaa haddaan nahay hablaha biciida yunis waxay jirtay laba qolo oo ah ragga beesha biciida hadday yihiin caaqilo salaadii siyaasiyiin waxgarad aqoonyahamin laba jeer ay kala hadleen oo ay ka hadlayeen shirweynaha beesha biciida labada midna ma ogolin oo haddaanu nahay hablaha beesha biciida labadabaa naga diiday waxaanu leenahay beeshu waa kow waa ku deg deg bisha toddobaad ee halkaa dib looga noqdo oo meel dhexaa la isugu imaado waa talabaade waxaanu leenahay bisha labiyo tobnaad beesha biciida uguma jirto inay qabsadaan shirweyne bisha labiyo tobnaad waayo waxaa laga tashanaya waxa weeyaan danta beesha horumarinteeda ciddii wax la wadaagi lahayd ciddii ay u codayn lahayd ama ay arrin la yeelan lahayd beeshu magma kala qaadanayso bisha labiyo tobnaad waayo waxaa laga hadlayaa waxa weeyaan waar maxaynu nahay iyo halkaynu wax u wadnaa sidaynu wax nidhaana beesha maxay u baahan tahay halkee wax laga raraa beesha markay ku baaqeen maanta ragga iyagii shiray bisha labiyo tobnaad maya baanu leenahay ragow maya baanu leenahay waynaan nahay shirka waanu taageersannahay waxaanu taageersannahay doorashada ka hor inuu shirkaasi dhaco insha allah bismillaahi kariim waayo dana badan baa reerka ka baylaxsan reerku aad bay u kala maxay tahay baylaheen reerku waa reer ilaahay imig iyo miisaan siiyey maxay tahayen waddan badan soomaaliland ka dega maxay ahayto markaa muhiimiyaddu waxa weeyaan inuu shirkaasi dhaco doorashada ka hor weerayaa ama u soo dhaweynaya ama ugu faraxsanahay inuu dhaco shirkaas ay qabsanayaan beesha biciida yunis bare aada iyo aad baan ugu faraxsanahay ilaahayna waxaan ka baryaya inuu qabsoomo waqtigii loogu talagalay iyo waqti aada fiican talabaad waxaan la hadlayaa qolyihii hore uga hadashay shirkan xilliga uu qabsoomayo waxaan u sheegayaa sida hablihii ugu horreeyaba u sheegeen shirkan yacnii ma aha mid lagu kala mid ama dee siyaasad iyo wax lagaga hadlayo ama lagu kala qaadanayo mago iyo howlo kale waa si shir qabsanayso una qabsanayso danaheeda u gaarka ah waxaanu leenahay biciida shirka ha isugu yimaado isuna keena intiina labada daan kala taagtay waa biciida kala fogeynaysaa isu keena biciida shir gaara oo midaysan oo rag iyo dumar la isu dhayaya baynu isugu imanaynaa shirkaasaynu biciida ugu baaqaynaa talabaad labada taariikhood ee aad kala qabsateen ma ogolin kan hore degdegaana ma ogolin ka dambena ma ogolin mid dhexe oo shirka dambe lagu cambaareeyo lagu qabto ayaan doonaynaa waxaan nagu soo baxday laba biciide laba shir waa la yaabannahay waa la yaabannahay waxaanu u sheegaynaa oo aanu ku dardaaraynaa waxaan maqlayay nin leh bisha labiyo tobnaad baa la qabanayaa shirka waa la yaabo ujeeddada uu leeyahayna maan fahmin waxaanaanu leenahay oo ku dardaaraynaa aanu sheegaynaa annagu haddaanu nahay hablaha bahda biciida weyne dib oo dambe guriya uguma jiri doono waxaan leeyahay anuu yaraysa hadal badan odhanayay hadalkiina la soo dhameeyey waxtalabkii hablaha biciida ay hadleen waxaanu halkan ka sheegaynaa inaanu taageersanahay shirka biciida weyne insha allah biidnillah maxamed faarax bile star tv hargeysa